dwaraawararka maanta kuwooda ugu doorka roon waxaa ka mid ah faysal cali waraabo iyo abdiraxmaan cero oo qax ka ah hargaysa saciid cabdulaahi deni oo loo soo hanjabay ddkeligii taliya musabiixi oo dhowaan la filan karo in uu qabsado magaalo madaxda soomaaliya muqdisho haatana warkii oo faah faasan wararka xaasaasiga ee naga soo gaaraya magaala madaxda hargeysa ayaa waxa ay sheegayaan in keligii taliya muuse biixi uu u xoog sheegtay dadka looga tiro badan yahay ismaamulka somalilan qoraal ka soo baxay xisbiyada taagta daran ee ucid iyo waddani ayaa sidan u dhignaa maanta oo ah saddex iyo tobanka noofembar labada kun iyo labada somalilan waxa ay gashay marxalad mugdi ah waxaa dhammaaday mudaxileedkii madaxweynaha muuse biixi isaga oo ku guul daraystay in uu doorasho qabto si waafaqsan qodobka sideed saddex ee dastuurka somalilan si loo difaaco sharciga waddanka wadajirka iyo wax wada lahaanshaha ummadda dimuquraadiyada iyo sareenta sharciga xisbiyada mucaaradka iyo taageerayaashooda waxa ay go'aansadeen qodobbadan soo socda maanta laga bilaabo muuse biixi iyo golayaashiisa hore ee wasiiradu ma haystaan sharciyad ay waddanka ku maamulaan sida waafaqsan qodobka sideed siee hal ee dastuurka si socoshada xukunkiisuna waxa ay ku suntan tahay xoog ku haysasho ayiin mxamed awsax ajmaiin akan waxaaka arii doona war saxaafadeed wadaji oo ay soo saareen labada xisbi mucaarad oo ku aaddan saddexiyo tobanka noofembar maanta oo a saddexiyo tobankii noofembar somaliland waxay gashay marxalad hor leh haatana aan u weecano dhanka iyo buntland caro iyo ciil baasan oo hareeyey xukuumadda siciid cabdulaahi deni kadib madaxweyne xasan sheekh oo xilkii ka qaaday taliyaha ciidanka bada oo ahaa nin ka soo jeedo buntland loona magacaabay gaashaanle sare mubarak cabdiqaadir oo ka soo jeeda somalilan qoraal uu soo dhigay bartiisa facebooga wariye ka soo jeeda buntland ayaa sidan u qorneed madaxweynaha soomaaliya ayaa u magacaabay gashaanle sare mubarak cabdikani muuse oo ka mid ahaa taliyaasha ciidamada xoogga dalka ee lagu tababaray dalka eritariya in u noqdo taliyaha ciidamada badda ee dowladda federaal soomaaliya تليها عصب مبارك ايا دوان سو سوماليا سي او كان او وحون وحونا كسو جيدا سومالي عصب او سلان سينا مدحوين حسن ماركي او إريتريا سونا كورميري ايدن كي او هري او ان لا اما لو ادكسدي دقال كدعي و